waxaan ku suganahay xarunta maamulka gobolka banaadir goordhow waxa halkan ka bilaaban doonta munaasabad balaaran oo ay ka soo qayb galayaan masuuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya munaasabadan ayaa waxa ay tahay munaasabad gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu dabaal degayo sanad guradii labaad ee ka soo wareegtay markii xilka loo magacaabay iyo wax qabadkiisa waxa halkan ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada مسؤولين كتير سماهم الجول كبنادر وأي قيب كيهن قدوم ياش دعموين كقبل كا يسدوا كله إن قدومي كحجينا دا إن مامو كقبل كبنادر إن وحال كان الجسوب بندق دونا مقالة كتير جمية وحقبت كا إن قدومي هقبل كبنادر أهنا دوق المجال ده مقدشو أنت حفيز كوجوجي يو تاني مركي إن دبل الجسوب مجابي إن إن قدومي كنا قضا قبل كبنادر إن قدومي هقبل كبنادر أهنا دوق المجال ده مقدشو يوسف حسين جمعاله ayaa lagu xasuusanayaa wax qabad balaaran oo la xiriira dhinaca dib u dhiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira hanaanka maamulka gobolka iyo sida uu u shaqeynayo run ahaantii madaxda ka socota dawladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa dawladda ayaa waxa ay marqaati ka noqon doonaan muqaalo halkan lagu soo bandhigi doona oo la xiriira waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qodobada halkan ay ka jeedin doonaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galaysa iyo sidoo kale dadka kale ee masharafka halkan ku sugan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii Allah wadale uraali ka noqdo hadba sida markaasi nagu soo gaaraan muqaalada ama gudoomiyasha ama madaxda halkan timaada ay yacni hadaladooda ay u jeediyaan Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle.